runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan, inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayo waxqabadka dowladda, oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahmno isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliya. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad, waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go-in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen, marka waan soo dhoweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruuci ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab dabdamis in loo dhigo shaqo qorshaysan, oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10 sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10 sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aad isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa la iga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horreysa aan idinkugu imid inaad idinkugu hambalyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhaweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka, ama ahmiyadda 5 sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la rabo in la qabto, ama qaabkii loo shaqeyn lahaa, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaado la keeno dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan shirkan jiraad u qabannay halkan inaan wax ka niraahdo xaaladaha cusub dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid a. sidaas daraaddeed dowladda federaalka xukuumaddeeda annagu xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmushada dadka iyo deegaanada waxyeeladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan geystaana khasaaro. Waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo
gurmad degdeg ah sidaas daraadeed iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin ayaan waxa aan magacaawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo ugu horeeyo xamse saciid xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas marwa doctor fuusiye abikar nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane maxamed abuukar islow ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga marwa fuusiye maxamed sheekh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha saciid xuseen ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha cabdullaahi goodax barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada jamaal maxamed xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maxamed cabdi xayir maareeye oo ah wasiirka warfaafinta iyo isaaq maxamed maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta ayaa waxaa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay u gurmadaan dadka soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahada hadda dhacay iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi sidoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas ahmiyadda ugu horeysa inta xaaladani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadka soomaaliyeed loogu gargaari lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas xukuumadda federaalk iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola-aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe shan sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna rajayn doonana muddo shan sano gudahooda haddii ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola-aan dalka ka dhacda haddii ilaah yidhaahdo sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato cid walba oo soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado waa mahadsantiin gariirayo gawdu
waxay iga goynayaan anigu weli taa ma garan.